kulmahan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jubbaland oo la kulma odayaasha dhaqanka Dobley; beesha caalamka oo doorashada dalka kala hadashay xaliim yare kadib saxiixii farmaajo; James Swan oo cod fariinka madambaysa u diray hoggaanka siyaasadda Somaliland; iyo Mareykanka oo warka soo saaray kulankii biixii iyo sidoo kale farmaajo. Dowladda federaalka oo amir culus dul dhigtay hoteelada Muqdisho iyo shirkadaha dalxiiska. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak oo geeriyooday. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub taabanayso, subscribe saar ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markeena wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madow ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Dobley ee gobolka Jubbaland Hoose. Kulankan oo ka dhacay beerta nabadda ee magaalada Dobley wuxuu madaxweynuhu odayaasha dhaqanka ka dhageystay aragtidooda la xiriirta sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta bulshada iyo dowladda, ayaa lagu yiri warka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, iyadoo odayaasha madaxweynaha ay ku bogaadiyeen dadaalka ee dowladda iyo howlgallada dib u xoreynta gobolka ee ka wado. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhismaha Jubbaland iyo bilowga dagaalkii Alshabaab lagaga saaray qaybo badan oo Jubbaland ka mid ah ay dhulbaxaad u ahaayeen odayaasha dhaqanka, isla markaana wax badan oo wanaagsan ay usoo qabteen deegaanka. Waxaa madaxweynuhu sheegay in mar walba loo baahan yahay doorkooda nabadeynta iyo isku haynta bulshada, taasoo dadka Soomaaliyeed ay caan ku yihiin, sida uu tilmaamay Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madow, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Wuxuu kula dardaarmay inay ka caabiyaan maamulkiisa in magaalada Dobley taageero xooggan uu ka helo. Arrintan waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madow uu kaga gol leeyahay in uu dilo taageerayaasha dowladda federaalka oo ay doonaysa in odayaasha dhaqanka ay ka dhigato. Tan iyo doorashadiisa kadib, Axmed wuxuu isku dayayaa inuu soo dhaweysto odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland, maadaama sidoo kale uu arkay dagaalka ka dhanka isaga iyo dowladda federaalka ee ka wada gobolka Gado. Sidaa daraaddeed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madowe odayaasha Dobley waxuu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan hirgelinta nidaamka federaalka ee Jubbaland deegaanadeeda ku sii faafaya, sida uu tilmaamay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madow waxa uu sheegay inuu diiradda saari doono la dagaalanka Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna odayaasha dhaqanka geestooda loogu baahan yahay in aysan dowladdoodu mucaaradin, sidoo kalena aan lagu soo dirin dowladda ama maamulka Jubbaland. Odayaasha deegaanada Jubbaland waxa uu tilmaamay madaxweyne Madowe inay yihiin kuwa wadabdhexaad u ah maamulkiisa. Sidaa daraaddeed, waxa uu hadda qorshaha koowaad ka dhigtay Axmed Madowe in dowladda federaalka marka hore uu ku diro odayaasha dhaqanka. Sidaa daraaddeed, taageerada odayaasha dhaqanka uu ka helan ay ka caawin karto in deegaano badan oo ciidanka dowladda federaalka la geyn karo aan la geyn nidaamka Jubbaland uu ku sii faafo. Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madowe, hogaamiyaha maamulkaas, isagu wato, Axmed wuxuu socdaal kala duwan ku bixinayaa deegaanada Jubbaland ee gobolka Hoose, waxaana kol hore uu soo maray furmaha dagaalka. Hadda uu ku sugan yahay Dobleyna wuxuu ujeedkiisa koowaad ka dhigay inuu la kulmo odayaasha dhaqanka, uuna kala hadlo sidii nidaamka maamulkiisa oo dowladda federaalka ee qaadacday ugu faafin lahaa deegaanadiisa. Waa booqashadiisii ugu horreysa ee uu ku maro deegaanada maamulka Jubbaland tan iyo markii doorashadiisa la qaadacay, welina ma uusan usoo gudbin gobolka Gado. Axmed, tan iyo markii loo doortay guud ahaanba maamulka Jubbaland oo waa uu ka cabsadaa Axmed Madowe gobolkaas, sidaa daraaddeed goobaha keliya uu kula laabta ayaa ah Dobley, Afmadow, Bariskooqaani, Baar Sanguuni iyo Jamaame oo dhowaan duuleedkeeda ay ciidanka Jubbaland la wareegeen. Axmed waa goobaha keliya uu ka booqday gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland deegaanada uu ka arimiyo. Jubbada Dhexe gabi ahaanba ma tegi karo, oo waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Marka laga tago Gadana, waa meel ay uu aad kaga cabsado, waxaana wax walba uu ka rabo gobolkaas uu u diraa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, oo aan nin beel ahaan halkaas ka soo jeeda. Wayahay wararkaas daynu ka baxnana, Mareykanku waxa uu si kulul kaga hadlay arrinta farmaajo ee Muuse Biixi, iyadoo sidoo kale qaramada midoobana fariin dheer ay u dirtay hoggaanka siyaasadda ee Somaliland. Mareykanka ayaa si dulmar ah wax uu kaga hadlay kulankii horaantii bishan magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen madaxweynayaasha dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Rodney Hunter, isuduwaha siyaasadda howlgalka Mareykanka ee qaramada midoobay, ayaa arrintan kusoo qaaday khudbadii u jeediyay golaha ammaanka oo ka shiraya xaaladda Soomaaliya. Is-aragga farmaajihii Biixi oo ah midkii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay, waxaa soo agaasimay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, walow ay jiraan awoodda daaha gadaashiis ka jira. Hunter uu soo jeediyay in hore loo sii wado wadahadalka, wax uu caddeeyo mowqifka xukuumadda Washington ee kulankaas lama filaanka ahaa.
waxaan ku bogaadinaynaa madaxweynaha inuu la hadlo hogaamiyaasha dowladaha xubinta ka ah federaalka uu ku jiro kulankii dhowaan ee madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi. waxaan rajaynaynaa inay hogaamin doonto xal ballaaran oo geedo socod dib u heshiisiin ah, yiri. dhanka kale, hunter waxau tilmaamay in maraykanku aad ugu walaacsan yahay xaaladii sii xumaanaysa ee farmaajiyay maamulada qaarkood, waxaana dhinacyada uu ku booriyay wada hadal. isqaabilaadda wadaxaajoodka iyo isutanaasulku waxay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada si loo xaqiijiyo ammaanka, xasiloonnida iyo barwaaqada soomaaliya, ayuu raaciyey. ugu dambeyntii, xukuumadda federaalka ayuu ku tartarsiyey inay dib u bilowdo howlgallada la hakiyey ee gobolka shabeellada hoose si loo soo afjaro al-shabaab. haddaba iyadoo ay taasi jirtana, qaramada midoobe ayaa cod dheer baaqa u dirtay hoggaanka siyaasadda somaliland. ergega qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya ayaa baaq u diray hogaamiyaasha siyaasadda maamulka gooni ugoosodka ee somaliland. codsiga jamiswaan ayaa ku saabsan dhanka doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo muran uu ka taagan yahay, isagoo la hadlaya golaha ammaanka. ismaan wuxuu ku adkaystay inay muhiim tahay in la qabto doorashooyin oo lixdii sano ee lasoo dhaafay dib u dhacaya muddo lix jeer oo xiriir ah. sababta ugu weyn ee loo tiiriyey ayaa khilaafka ka jira guddiga doorashooyinka iyo hogaamiyaasha siyaasadda oo heshiis midaysan ka gaarin hablaaca loo marayo codaynta. mucaaradka ayaa qiray in isqabqabsigaas uu saameeyey kalsoonida ay somalilan kaysatay beesha caalamkii dimuqraadiyadda curdunka ahayd. waxaan ka dalbanayaa mas-uuliyiinta iyo jilayaasha siyaasadda inay helaan xal loogu gudbi karo kala taagtaaga ka jira doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, yiri. ugu dambeyntii, diblomaasigan Maraykanka ayaa ku adkaystay inay muhiim tahay in doorashooyinka ay muhiim tahay inaysan dib ugu dhicin sanadka aynu ku jirno ee 2020-ka. beesha caalamka waxay doorashada dalka kala hadashay xalimiyere kadib saxiixii farmaajo. wakiila ka socda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, xubno ka socda qaramada midoobey iyo saaxiibada caalamka ee soomaaliya ayaa shir ku yeeshay hawlaha doorashooyinka ka socda soomaaliya ee bilaabanaya sanadda 2020-ka bartamaheeda. kulankan oo ah mid lagu kala qabtay magaalooyinka muqdisho iyo nairobi ayaa loogu wada hadlay tallaabooyinka xiga ee isdiyaarinta doorasho qof iyo cod ah kadib markii madaxweyne farmaajo saxay jimcihii sharciga doorashooyinka soomaaliya. kulankan oo lagu wadaagay macluumaadka doorashooyinka waxaa wada guddoominayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xaleeme ismaaciil iyo wakiilka UNDP soomaaliya jocline mison, iyadoo hoosta ay ka xariiqeen xaqiijinta doorasho dalka si nabdoon ugu dhacda 2020-ka. madaxda dowladda federaalka ayaa weli ku adkeysanaya in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dad badan oo siyaasiyiin ay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod ah ay dhici karto sababo amni darteedna ay u baaqsanayso. guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xalimirey waxay sidoo kale weli la imaan wax qorshaha uu ku aadan habka ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah, waxaana laga cabsi qabaa inay waqti luminayso xilli ay dambe waa xilli dambe haddii ay tiraa doorasho ma dhici karto oo waqti badan oo halkaas uu ku lumayo. dowladda federaalka waxay awaamir ku soo rogtay hoteelada iyo shirkadaha dalxiiska caasimada. dowladda soomaaliya ayaa awaamir ku soo rogtay hoteelada magaalada muqdisho iyo shirkadaha dalxiiska kuwooda gudaha dalka ka howlgala. wasiirka warfafinta dhaqankii dalxiiska xukuumadda soomaaliya maxamed cabdixayir maarey ayaa ku wargeliyay maamulada hoteelada waaweyn ee magaalada ku yaalay shirkadaha diyaaradaha dalxiiska loogu baahan yahay inay isa soo diiwaangeliyaan. wasiirka oo ka hadlayay shirka ganacsiga ee dalka ka ama la hadlayay shirkadahaas wuxuu qayb ka mid ah ku wargeliyay in laga bilaabo maanta ay wasaaradda warfafinta dhaqankii dalxiiska bilaabi doonto diiwaangelintooda. shirkadaha dalxiiska shaqeeya hoteelada waaweyn ee 3 stariska, 4 stariska iyo 5 stariska, nimanka meelaha xeebaha degan, sida safarka shirkadaha ka shaqeeyay dalxiiska, dhammaantood waxaan u sheegayaa in beri laga bilaabay wasaaradda bilaabayso inay diiwaangeliso shirkadaha dalxiiska. wasiir ku-xigeenka warfaafinta aadan isaaq cali waxa uu sheegay in kastoo caqabada amni ee dalka ka jiraan, haddana aanayeen in lagaga tago ka shaqeynta arrimaha dalxiiska ee dalka. maxamed abuukar maxamed, guddoomiye ku-xigeenka midooda wakiilada duulimaadyada ee dalxiiska soomaaliyeed oo ku hadlaya afka ganacsatada, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin fulinta amarka ka soo baxay xukuumadda. waxaa la sheegay in haddii la doonayo in dalxiiska dib loo soo nooleeyo ay ugu baahan yihiin dowladda inay banayso goobihii dalxiiska ee xilligii barsamaadkii. dowladda waxay hore u soo saartay awaamir ay maamulada hoteelada muqdisho ugu dalbanayso inay isa soo diiwaangeliyaan, balse waxay noqonaysaa markii ugu horreysay in shirkadaha dalxiiska lagu wargeliyo inay isa soo diiwaangeliyaan. ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak ayaa geeriyooday. madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak ayaa goor dhow geeriyooday isagoo ah 91 sano jir, waxaana sidaas wariyay telefishinka dowladda Masar. Xusni Mubaarak ayaa wuxuu Masar xukumayay muddo 30 sano ah ka hor intaana xukunka lagu tuurin dibadbaxyo waaweyn oo gelgelay dalka Masar sanadkii 2011-kii. wuxuu xabsi ku jiraa sanado kadib kacdoonkii lagu riday, hayeeshee waxaa la sii daayay sanadkii 2017-kii kadib markii lagu waayay inta badan dacwadihii loo haystay. mubaarak wuxuu soo noqday madaxweynihii afraad ee Masar laga soo bilaabo 1981-kii ilaa xukunka lagu tuuray, waxaana loogu magacdaray kacaankii guga carabta.
madaxweynihii hore ee masar xusni mubaarak wuxuu dhawaanaan ku jiray cisbitaal ku yaalla magaalada qaahira ee dalka masar waxaana lagu sameeyey qaliin dhowr ah oo kor inta uusan geeriyoonin maanta talaada xusni ayaa argagax geliyay masaariyiin badan oo kumanaana ku ah oo lagu daadiyey bartamaha qaahira si ay u muujiyaan caradooda ka dhanka maxkamadda guddaan daawadayaal waa nagiinta warkeed kala socoteen xulashada wararka ku nabad